بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما أنت هو بيشو تهشني لواتنك بيشي لحد صدح يلا تك بيشي لحد بعرف ترى معنى السنين تاي قاب سنة تاي تيل قلت هالك ما حنقول فدرا أفر يتبان حلبان أو أه كله هدجان كه دقمة الجبل أفر يتبان حلبان أو مدة أه بك هاللي سد الشرع وقوى مربع مال شرنا شرطة معمولا نقول تحكي لنا بشي تطبعات سنة كي هرة أنو لو سو قد بيجي مقرر سو سارد إن وحكة قبشة مر أنا قاعد عصب بشي لبعض سنة كا إنه يمدين وسير كحجين كيو لي شيء وسارد الرماه جدها لحقل معمول كي خلاف كي مدين مقرر سأصير حوله السودان anoo iyo markii garqaadkaasi miday ee tala saaray inuu maamulku qaldamay la yiri dabadeedna si ayna gabiilay waxa magaraas hore isku qabsi hore jir jir xilbanaadi naga horeeyay ee saani taas uu dhici sanadka maanta waxaan idinka codsi iyo martiba idinka nahay inaad halka ku joojisaan oo sanadkii hore la ilaabo oo sanadkan la sameeyo miisaaniyad details leh waan ka aqbalay waxaan sameeyay miisaaniyad detailskeed oo ta sanadkii hore wixii ku jiray miisaaniyadii hore ee magnaa ayaan samar labaad ku celinay miisaaniyada aan mar labaad ku celinay waxa leedahay details bisha saddexaad ka bilaabmaysa wixii la qabanayo bisha afraad wixii la qabanayo bisha shanaad wixii la qabanayo bisha lixaad waxa kale leedahay saddex bilood kasta xisaab xid wasaaradda bishii afraad shan iyo labaatan keediba waxaan u gudbinay bara saabka gobolka in aanu ku dalbannay 14 kayaga xildhibaan oo warqad ku wada saxan kalfadhi aan caadi ahayn waxa kaloon u gudbinay maayir ku xigeenka oo markaa joogay oo maqna maayir waxaanu kaloon u soo gudbinay wasaaradda wasiirku wuxuu nagu yiri waxa idinka codsaday waqtigaas oo yir jiray malaha khilaaf xagga xisbiga ah أنت هاوش عشان كوير جرو حد كعد سنة يا إن الدبي يقول لك تام وأنا قاعد بالله أنا تحكي لي إن قلب ظروفها وجرو وتقو وهم إلي آخر ما كيد دم بوارو إيمانه يا أنا الله هذا لي بيشن كوبية تبان كيدو إيمانه يا يسوع وأنا قاعد بالله وهم من دي ما يروح بيشن شن يتبان كيد ما أنت أسد هلا تانكا maalintu yimiday sabtidii dhawayd baan u nimidnay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ku nidi saxaafadda wasiir wasiirka waa yimiday waraaqihiina waad haysataa waxaan codsanaynaa kalfadhi maayirki waa yimiday waxaan codsanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn oo eedaha aanu sheegayno aan xilka kaga qaadano sida xuquuq qabo xeer number 23 maayirku wuxuu ku fadhiyaa awooda golaha شرعنا وحاولا قلوه هدو هاوشي وإيق ماذي كسو بحوايو إنو قلوه كاقاضو حلق نصيب درو سيركو وحن نقول يلي بري طولار تايك علي بري طولار شالي طولار هاي شالي بار نقول نمنا وحن يلي وسيركه دا قبل كسو تشيدا ايان يدي كويري يا بري طولار شنت وسير مركا وغتشيدا باش سعد موسى مركا een waxaanu ku nidi waanu aqbalay noogu yeed halkan wasiir ma xukumo sharciiga golaha anagu ma nidaano golaha baarlamaanka waxa hadaanu nahay beel hebley hawsha qabta nu walba de hawl buu qabta wasiirku sharci buu sharci ku yahay golaha baarlamaanka sharci buu sharci ku yahay golaha iyagana sharci buu sharci ku yahay weliba anaga kaga sharci badan ma lahayn degmada gabiilayo anaga codkii ummadaan ku fadhinaa oo toosna loogu soo doortay waxaan ballan qaadanay oo madaxweynaha si qeylo dheer ugu sheegay in cid xukuumadda iyo degmada gabiilay u dhaxeysa oo aan doonaynin in degmada gabiilay wanaagsanaato oo aan doonaynin in degmada gabiilay xisbiga iyo dawladda iyo waxqabadkeedaba sidoo ugu shaqeyso laba miisaaniyadood ba meel ay mareen rinji aan meel laga marin qalabkaanu haysanaa waa deyn cagaftiina laga soo kaxaystay waad ogtihiin gaadhigii dabiska ragii lahaa way dul taagan yihiin oo way kaxaysanayaan iska rogooyinka noo shaqeeya waa deyn ragii lahaa lacagtooda way haystaan deyntu axmed sabir ka tagay ayaanaan weli bixin waxaanu leenahay shaqaalaha maanta
bisha maanta ay 32 tahay dakhliga gabiil ay soo galayna loog yahay rabadaana ay soo galeyso waxba noo baahanahay in hay'adaha caawimada ay soo gaaraan gabiil sida shaqaalaha dhulka xeerada loo siiyo raashin waayo bilaa mushahar wey mushaharkoodi meel u maray lama qeyqan bangigu uu casihay waan u tagnay wuxuu yiri saddexda biro soo socdaan waxba ma leeyin in idinku wax ka waramays wax kale waxaan ku leenay dubista ka dhacday madaxweyne anagu tixgelinay madaxweynimada cid noo dhaxaysa jirta oo kale turjumaanta gabiil iyo maamulka hadii aad maamulku yahay akbar xaqaaga ka yahay degmadii gabiil akbar ka noqotaan ku leenay anagu waxaan leenahay gabiil akbar ka noqoto wax ka weynaato qof qof kasto sharciiga ka baxa waa u dhamaanays waxaan intaas ku soo ku daraya intayadaas 14 kayagaasiba waxaanu kalsoonida kala noqonay